kan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hala boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba ko hanaye haka soomin dhageystay dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan si aad uga dhowftid garoonka diyaaradaha aadan cadde hore u maray Somali Sudanese hospital oo iska baar coronavirus horena uga qaaday shahaadada muujinaysa inaad ka bad qabto covid 19 ogsoonow shahaadada covid 19 lanteed kama doon fikirtid dalka riyaa kalamaanay waxa la yiri hadii aadan xishoonin xad dareen lahayn xoolo way iska diyaari xashintaada ka buuxso raxmado waxa kale la yiri nin qiyaama xasuusto xisaabta garanaya xaraan uu ka baqdaa may kale leeyahay dadka hadii roogan madii in yar la karaaba badasho bahaabso iyo aan maahin halaal i haaran manshal biyaayan waxa kale la yiri ilaa niman xishoonan dagaal xeeli kama hayso warqadaad weynay haabso in mooye xeelad kale ma hayso waxa maqli jiray haaji muu hanjaro haajida waa xumaati arooda waxa la yiri ninki jimca waalana ba qamistaas xid xita wariyana kala maanay mar walba waxan maqlaa masuuliyiinta guriga dhisteen masuqmaasaq bay sameeyeen war masuulka hadaan guri lahayn ma dariiqyadu seexan laha war may leeyay wasaga waraabe hoobad arta lan afukin uga bad muwaayasa arriyadaha ana runtiidii sheegayee geedda Soomaali la yiraa tuuga muhurta waay laakiin tuugadi la ogaayo si kala fool xumaatay qorax joogto mugay hantida umada xabsadaan dalkay guriyo uga dhistaan laakiin qurba joogto waxay xabsadaan mugaasa kuugu dambeeyso il dambeeta la saari maayo hatta shahaad iyo shaqo laga heli maamiya waraday dalka guriyo uga dhisan lahaayeen ugu yaraan waardiye iyo gabar shaqaalaha oo dhulka wax xaqda laga heli laha hayee horta miidan cadaata inay tuugadu noo kala roon tahay aro abdullahi say u kala roonadeen tuug tuug leway damar ilabadii sadagood le ah ninka dibad ka yimid ee darajiga xil lagu raray maid buu darayn war kala maanay waxaan maqli jiray allahay uu nin soo dhoofay oo lacag u soo dhoofay waxba uu san lacag dhoofinina yaa isaga dhoofay marka nimanka lacagta u soo dhoofa isla markay yimaadeen in la dhoofiyo ku fiicnaad warnimayow wax la ogaadaa jira marka ay tuugadu noqdaan matalayaal qaran xatooyadu waxay noqotaa shaqo qaran war kala maanay waxa la yiri martidii ku soo hoyatay ee joogtay minankiisa ninkii asagu si martiyay magan ee loo yaabiye iyo madaxda Soomaaliyeed way ismatalayaan labaduba naftoodii saga way samoogiyeen nin harraad la meereystay oo la malagmo ooman maankiya xiskiisu la dhan yahay muruqna aan waayin xareediina ay u muuqatay miirta lacabaayo qiimada muliilana ayey muhanayey baahan oo maciin ka sugu ruux kale dhowr midigtiisa iyo madaxda Soomaaliyeed way ismatalayaan labaduba naftoodii musuqay way samoogiyeen min aan kaagi aniga imide koode martiyo aan haye lamaad aan maqli jira ar abdullahi lan kun saas makarna lan dabaran dantii waqtiga aha durdurki ii biyo darka araga u daleel ko omaga aha wa kaari war sawtiin la yidi marti way ka naxda ana waa maqli jiri malawa maca lo gala martina waa la maamula arol aniga abdullahi waxa ka maqli jiri adaa marti lagu aha marti ka hoos naqaan mixna waraa dhahay lin gabyana wuxuu yiri mugdiba hareeyo masaxay midabyadeedii meeshay ka sii muuqataa waa madowdahay madaxdii la doortaa gabtiya maamulkii sare muraayadihii lagu eegay oo lagu midnaan siiyey iyo shaandadii miirtay baa mirir lahaayeen waryaanahan anigu waxaan la yaabanahay cidda kalamaan wax ka qabtay maanta eedaynayaan war waxaan nahay dad lacaan oo garanayn dadkii dhacay war maysaasan qaraas buruuf ka soo adana laami waa dareerana war warkayga dhex gelinine waxaan dhageystay raysal wasaare Rooble oo dhahay kalamaan xanteena si badiyan waa rabnaaye marka anigu waxaan isleeyahay raysal wasaaru xeelad buu wataaye albaabka xabsiga gargaraacaysan horaa waxaa loo yiri luuxantu luuxasuusta ka horeyso war raysal wasaaru antaas mayba ka daray lan daliil islin sheegay lu toosiyo hadii uu sidii rifo aad aragda lan wadan iyo dadkii indanay falaway ma una
فايل دليلنا ان انت صايري ورمدا يو واحد ولفتون ود كاهلين كو ان توبي وا ور لو نكون ور وركه و خالاي توله حاج روب للها هدان اير حسابي افريكان هلسي داهي حن ما يلي لهين حقين نور ريا ارو قد كجلعوبا لو غينا ما لو يري ورئيس الوزراء روب لحالي و هو يري دليش دول قادن ولين هي لكن وحنو ملينا يا اغيارتك لين سن لقب فكركاس سببتو حاج ابوكر عمر عدان وسغاشن جيره ايي وريي ورايستاي لما سو خيرين هدي دوله دولقاد لهي جوقتو ورور ما هيسانه قد كجلعو لبا سنه كهر واتي ليري اكاديميا لغا دغاي حبسي دنبنا نكون ميسو انت انا ددك وا لغو غري مركله وزير اسلو مركو حد خيلكه وريجيني ايو بنتي سي هوري كولي و خونه يري واخ قبدكنا وها كميدا قد كجلعو انان كدغني دغسي لغو توبرتو ور وزير خيل وريجه هذا الوا حردياي بنت لو خرفديه خندوباي ما غودومي اريا هيدا ورير شحاجه او سن اقون قفكي لو خرخر دحاشه وا دحاياه وار حسن خندوباي اني صحفي اينو يهي بان اوغاي ماركا مانتا هدونا اوغين بريب اوغانيا وريانه وسيرره ورياشه وي باتينه وسارادها ورفافينتا ميا لا كرديي ورميو رئيس الوزراء روب لو خدي ورجينتا وزاره امنيه كهادلايه و هو ييري خندوباي وحان كور دردارميا شقده وزاره امنيه inaysan saxaafadii oo kala ahayn markii amniga jiljilay uma baahne isgiji buu yiri waraad dakor raisul wasaar Cali Geedi ayaa taliyaha nabad sugida iyo taliyaha booliska wuxuu u magacaabay darwiish iyo abdi qaybdiid markaas uu la hadlo wuxuu yiri xilalka idin kugu magacaabin ina dadka kareem u marisaan marka hadda raisul wasaar Roble is adkayda wasiirka amniga ma sidaas oo kala warmalaha wuxuu siiray ninku waa wariye markuu meesha tago qoraal ka samayn doona xogta uu ku arkana faafin doona warwar meesina anigu war weyn aad in haya warwarkaas idaa weyn miisaankiisa ma soo xabirtay golaha amaanka ee qaramada midoob waa shireen shirkoodana waxay ugu hadleen Soomaaliya waxay dhayn markii aan baarnay eedantii loo soo jeediyay taliyaha booliska gobolka Banaadir jarnaal Saadiq Umar Maxamed Soomaalidana u yaqaanin Saadiq John waa kuwaynay wax dambiya wixii la soo malmalaa kuusana waa beenoobeen hadda cidii mar dambe afka ku taagto qariyo waa weesay iska celiyo war magaramada midoobaa u baneeyay Saadiq hubkiisa qaato Saadiq dambi lagu waayay ee baago Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga lama tashan war qof aan dambi lahayn cidima saari kartaa Saadiq John qaramada midoobaa way bar yeeleen war awl ban la yaabay nin baasaboor Ingiriis ah haysta dambi qabanaya war yar ahayn Saadiq John haduu noqdo taliye koobaad baaritaan waafiye lagu sameeyay simi kaarka dawladda qaranka kaliyana uu isticmaalo toban la dalacsiinaya aryaadaha Saadiq John waaye darajada kale la dalacsiiha inta laga saara taliyaha booliska laga dhigaya xijaarna waa lagu bedelaya maxaa diidaya war walaasay sheego haytaan kutubka 4.5 kuma qoran war war ma haysan raisul wasaar ku yanka Soomaaliya qadiisa maxamed diiriye istaghfirullah mahdi maxamed guuleed qadar maanta u dhagax dhigay daarti hooyoyinka magaciina waa laga bedelay baa la yiri waxaan loo bixiyaa la yiri guriga sayn maxaa jacale baxsan war maxaa tiri baxsan house miya loo bixiyaa hadda unu duugu waynay guriga hooyoyinka duugun ku weelni arena baxsan war baxsan madaris building oo ka soo horjeeda xawta ka way aryaadaha anigu bariga waxaan ogaaday qadiija maxamed diiriye waa tii dhig jirta libaax lama maahine inay iyadu libaax tahay sababtoo ah gudiga hab maamuska baxsan ayada gudoomiye ka ahayd waxayna tiri in guriga hooyoyinka baxsan loogu magac daro waa dikreta ka soo baxda madaxweyne farmaaj hadda saacadka ku ansixiya ay tiri waana la wada kacay war dhismaha guriga hooyoyinka waxa madax ka ahaa la yiri oo isilqaanada hadda ka dib hoosigi doonaan general bashir gobe maareeyaha wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed yaa maryan aadan hadda bashir gobe hoostagi aroo dhagool maata isilqaanada dhama hoostaga ha lagu yiri war cid kasta hoostagte maryan aadan waa soo halganta war dawladda Soomaaliya oo go'aansatay inay ambaareyso gafkii loo geystay rasuulkeena maxamed kaleey salaatu wasalaam kana xishootay faransiiska inay toos u ambaareyso ayaa waxay tiri madaxda caalamka waxaan uga digaynaa wararka gafka ku aadinta islaamka kiciinayana dareenka dadka muslimiinta ah raadkiya lahaa yaa ruuxiyan arkayaan maqli jiray madaxda caalamka mugay leeyihiin
macaroni ma dhahano wariyaha dawladda Soomaaliya Faransiiska inta ka shoonayso miyadu maleysan inay ka cabsanayso war hamasho absu habaar inta wardaru waleeri warada dawladda Soomaaliya ur dukaano kala maaha war boqorada Saudiiga Imaaraadka waxa laga soo xigtay hadda aragtay Macron iyo Erdogan oo ishaaya waxaad ogaataan in Macron uu xaq ku taagan yahay nabe kuwaas Soomaaliya kaliito aro Soomaalida uu gafin kuwaas marana isdiibeene war amirada carbeed waa garto kursi abadanay difaacanayaan madaxda Soomaaliyeed ee doorashada ku timaada waxay la xishoonayaan mahanti yaraan ba haysa arya nin baahan xanta laga maqarsado miyadan maqal waa baahanay baqti maloocun ma maqli miyadi war haday baahi tirayso wadar boorsan lakiin war hoal meel biyaal hunguri jeeyay la raay sariigdi wala gashaan hunguri doongo war yareen waa isla wareerteene jumhuuriyadii Soomaaliland ee barakeysnayd madaxweynaheedii wuxuu furay tartanka ciyaaraha gobolada wariya ku ciyaaray qowdhanow war qadad weyn ee naga ciyaarayna ka bax war tartankii Hirshabeelle horta yaa ku adkaaday war labaanadii la soo xulay ee dikaar lama siinaya leer ilaa ay bixiyaan min $500 wariyana ciyaartii gobolka sanaag baan fiirsanayaa fasaxa waran dan wada jiri kaaraan fiirsalahay runkii ama ciyaarayeen arad Hirshabeelle ma ku ciyaareysa intaas hadan aryaanaha idin koonis wareerin saaxibkay Cabdulla arinta Hirshabeelle la yaabo wuxuu yiri hoganka Hirshabeelle iyo erhiiran howl yara dhextal hoganka Hirshabeelle iyo erhiiran howl yara dhextal haye wariyaha waxa la yiri baalkii Trump iyo Biden waa baratamaayaan baableeshin kiiba inta been ku qowayaan baalii horta ari Trump ha ku daba dhigay taas aad ka dayaysin Hirshabeelle maad aragtin war barbarba ciyaar ba ka socoto war ma isoo jumka hargeysa galaniyo war arinta hargeysa Soomaaliya kala dhigay war maxaa ku waaminna war yaa balaad iska dantiya miyey ma qalaad weyn way dantiya wax faad ma leedina war yaa dira war qadad weyn arinta hargeysa kala dhigay qadad weyn arinta hargeysa ka dhigtay war ninka jira ka daa war ka daa war yaa ma arga gelisa ta war yaa kajo war yaa naga xadan tubta toosan mare